قار كمي داد داد كي اي بارتو عاليسي اي ديگانا دا عيل مسالي قوري لها عيل قرع قارر اي ديگانا كاليو هوس يما دا مغالا دا يو بي باريغا ديگما دا عيري غابو ايا وحي حكومة دا سومالي لان يا هايدا ديگ دا بحيي اي كهول غلا قوبل كاسناج كاقا عودين اناني سو غارسين وح عاوي ما حلق اي بار تاليس دا بدني جرتي اي ها تانو داد كي حولو هو كرد ما دين اناي هايسان وحي قوتان اي حتى هوي اي كنو ولادان وحنا داد كا ديگان كاسي هال كاسي كسو بندگين kaadka dhalashada iyo waraaqaha kaadka codbixinta Soomaaliland kuwaasi way ku muujinayeen inay ka tirsan yihiin Soomaaliland balse aanay wax ta kulaahi ka soo gaarin waxayna xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ugu baaqeen inay si degdeg ah wax u soo gaaraan iyagoo sheegay in dad badan ay halis ugu jiraan cun la'aan kadib markii xoolahi ay faramarnaan iska soo taageen baan ka cabanayna dhexmar la'aan Soomaaliland aanan waxna faqaa haday biyo tahay iyo haday raashin tahay iyo haday daawo iyo haday tahay gaadiid iyo mid ay u tahay toona wax alaale wax naga soo gala oo naga soo gaari ma hayno waa dhulkii laga codayay waa dhulkii Soomaaliland kaadarkii baan u haysana sidaas aan ugu baahanahay anaga Soomaaliland wax nooga yimi haday biyo tahay iyo haday raashin tahay iyo haday lacag tahay anaga wax nooga yimi ma jiraan sanadka maanta waad ogeydeen dadku baqti buu ku sitay waana ka boodin diyaalada Ilaahay baad wax siinayay nima eegin Soomaaliland kaadarka waxna ila ka soo guraayay tukur laayay iyo dooxa dheer iyo boodiyaba naga soo ururinaya laha kaale kaadarka codbixinta geey oo buuxiya codad halkaasaan baabuurta ka soo raacnay codadka waa geysanayn anfaaciga waa naga daasaday Soomaaliland waa naga daasaday cadeynaynaa inaan anaga Soomaaliland ba aanan ugu darsan diraacda maanta sagaalka bilood ee dibadda isu geliyo duunyo xoolaha nool wixii ama geel ha ahaato ama lo ha ahaato ama ari ha ahaato waxaan ognahay kunkii reer in 4-300 neef neef ama 5-5 ama 10-10 ka hayst waxaan u baahanahay haraku waajira raashin xumadu waajirtaa biyala aantu waajirtaa intaaba waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha ilaahay noo saxiirayo oo Soomaaliland aanu joogno wax la yiraahdo aadi qoro xoolina waa naga bixeen waxna ugu yimaadana halka maarag dameero ma haysano awr ma haysano geel ma haysano waa naga bixeen waxaanu idin ka codsanaynaa in ay idin noo gargaartaan ilaah baa gargaar leh doog waa hayna wax daaqana ma hayno halkani waa dooxada qaararood abaarihi iyo darxumadii ka dhacday sanadka Soomaaliland xiriihi waa naga hadda joogna majoritigoodii dhooli waa ka dhamaadeen dhul abaarina waa jira halka anagu hadda joogna waa dhul dooga waa fiican yahay laakiin doogdi aan xoolo lahayn weeye laataanu joogno aad baanu ugu jilicsanayn waxaanuna ku soo doognay si adag oo la ilaaha illallah walaalayaal raxmaan waa la maqashooyahoo ilaahay wuu shubay adduun baa lagu haysto dhulka lagu fadhiyey adduunkii wuu dhammaaday hadduu gaadiid yahay hadduu geel ahaa dhaqmaasina ahaa hadduu adhi yahay xooli way naga dhammaadeen marka farax ayagaasi wuxuu ugu liitaa biyaha usna oo aanu harooyin lahayn oo haddii raxmaad ku qabto aanu meel biyo qabsata lahayn ana waxaan leenahay naloo dadaal haddii ay adduun tahay dee naloo iibiyo hadday gaadiid tahay hadday dee quudin tahay gaadiid ma jiro reerku dabeer u dhaasado male orotu u dhaasado male dushiisa u raran dadkii la xoolayo gaadiid iyo xoolo iyo waxa la wixii la tari karo dee sida kale dhulka uu barwaaqo laakiin xoolo la'aanta in xoolo dina loo iibiyo gaadiid na loo iibsho baanu hay'adaha ka codsanaynaa dadka aadka u dulmanaha baanu nahay annagoo reer ceelka la bariya diiwaangelintii kimishirka Soomaaliland waa kuwa waraaqaheedii aan isku diiwaangelinay bishii kale hore 2016-kii uu soo baxay kimishirka Soomaaliland sanaadiiqda aanu ka codayna reer ceelka la bari oo aanay wax naga soo gaarin Soomaaliland waan kuwa halka idinka muuqda aanu ku haweeye dadkaasi sida ay u waxinayaan ayay xaaladooda xaqiiqo ku tahay 12-kii bilood abaartayna haysay kiish raashina lama keenin hay'adii ma iman dooxooyinka dadku waxay say guriyo hoganayeen bay ku caydhoobeen weelina guriyey bay hoganayaan xoolihi reerkan u tagno gurigan istaagnay ama 10 neef baa jooga ama 5 baa jooga ama 9 baa jooga kalabaadna hay'adda WFP ee raashinka bixisa ee raashimada dadku hadda maalka lagu qoodiyo dadku ku baxsaday waqtigan ay bixisa dhulka kanina iman baan cadeynayna waanay ogeyn waxaan leenahay dhulka hal soo gaado hal dadka hal soo dhexmaro hana la arkoobaha kan waxa ka jira waxa weey dadku raxmadii way daaday oo geeduhu
biyuhu way dheeraadaan hadda anaga waa nagu dhalinay dhar leegin laakiin wax daaqo male dad aan xukun hayna ayaa shaqeeya injiyo aan dadkan qoon ba shaqeeya waxaan leenahay mas'uuliyadda dadka hasimeen oo xuquuqda dadka hasimeen iyaga wax looga qabto oo heer gobol iyo heer degmo horta marka hore arinta tixgelin loo sameeyo dabeedna loo soo diray hay'adaha shaqeynaya gobolka shaqeynaya lagu soo amreeyay yimaadaan dadkii abaaraha xooluhu ka dhamaadeen oo aneela macaawino ka helintii hore iyo tan dambeba waanu idinka sugeynaa dawladaha caalamka iyo hay'adaha samafalkaba taasaanu ka rabnaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Care International oo dhaqaalaha keentay ona hay'adda u jajaban dhulka laga dadka hay'adda kale ka gaabiyaan hay'adda aad baan ugu mahadcelinaa waxaanu leenahay haddii aan nahay degmadaas goobta ceelkalaha bari waxaanu ka codsanaynaa inay mar labaad noo kordhiyaan sida si kastaba ha ahaatee dadka deegaanadaasi ayaa waxay wajiyadooda laga dheehanayay muuqaalka ay ku reebtay abaartii ka dhacday sanadkan aynu ku jirno taasi oo dadka badigooda xoolihii ka galaafatay cabdiraxmaan axmed ilsir harwanaag news magaalada ceergabo